Soomaaliyo dhan isbeddel baa ka dhacay. Waxaa laga badbaadiyay maamul jiray mid kale oo loo arkay inuu ka wanaagsan yahay Ilaahay keenay. Maamulkaas wixii badbaadiyay waxay ahaayeen dad gartay Soomaaliya inay u baahan tahay badbaado, Soomaaliya inay u baahan tahay isbeddel. Annagu maantoon haddaan hadalno nidhaahno galmudug hala badbaadiyo, maamulka aan dhaliilayno cod kuma lihin. Waxaa wax badbaadin kara xildhibaanadii aan soo dooranay oo 89-ka ahaa. Dadka meeshaan fadhiya, reer galmudug oo la yidhi waa 10 beelood ama 11 beelood, maaqa 10 baan maqli jire. Cid walba waxay ku leedahay xildhibaanay ku leeyihiin. Cid walba xildhibaanadeeda ha soo reebto, ha yidhaahaan maamulku madaxweynaha keliya maahan, maamulka galmudug oo dhan baa wuxuu yahay waxaan wanaagsanayn oo xun. Mar haddii aan sheegnay oo lagu noqday oo suugaan lagu cabiray oo wax walba la sheegay oo la yidhi amni ma yaal oo cadaalad ma taal oo wax yaalla ma jiro oo wax la qabta ma jiro, maamulka oo dhan aan usoo jeesano hala bedelo, xildhibaanadii halala hadlo, cid walba xildhibaanadeedii anagu kuwaan ku leenahay. Waxaa laga yaaba inay isweydiisaan tiraa ninkan muxuu ahaa reer galmudug baan ahay, xildhibaanadan ku leenahay shan weeye, shanti waxba u sheegi kara, waxaan leenahay codkiina siinina idinkuna yeela. Saasoo kale xildhibaano badan baad leedihiin. 89-kii xildhibaan maamulka ha bedeleen. 214 ayaa maamulkii jiro federaalka ahaa bedelay, oo waxaan hore u dhicin weeye. Badbaadada galmudug waxay u baahan tahay in xildhibaanada galmudug oo meelahan ku shiraaya oo hoteeladan iska joogo oo qaarkood banaanka hadda iska farfadhiyaan, ciddii soo dooratay oo tiri galmudug wakiil nooga noqday inay yidhaahaan waad fashilanteen, u codeeyo oo mooshin ka keena maamulka. Madaxweynaha maahan, madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, maamulka oo dhan baa wuxuu yahay maamul fadhida, maamul wuxuu u shaqeynaya aan la garanay. Marka waxaan oran lahaa su-aasha maanta oo dhan haddii ay taagnaato hal su-aal oo la yidhaaho maamulka galmud waa liitaa, laakiin weli lama sheegin wixii lagu bedeli lahaa iyo sidii loo bedeli lahaa. Su-aashu waa iska taagnaanaysaa, waa la hadlay, si walbaa loo hadlay. Marka waxaan hadalkayga kusoo gaabinayaa, awal horta madasha badbaadada galmudug aad bay u mahadsan yihiin, way dadaalayaan. Dadaalka halkaas ka sii wada oo dadka wax bedeli kara keena. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bimaalow Center, moolka Bimaalow, bari dhaweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Bimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa? Haa, moolka Bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay. Ma xarunta ganacsiga ee Bimaalow? Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Bimaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqono goys maaha, tayadu waa mid la hubo boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektroonik baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Bimaalow Center. Moolka Bimaalow waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabeeyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan, qalabka elektroniga sida qasaaladaha, frinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo, iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo. Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make-up tayadiisu sarayso, iyo udug nooc kasta leh. Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya. Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka. Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Bimaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, waqti badanna uusan kaa lumin, qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn. Bimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Bimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee Macalin Bimaalow.